wiilkii Sara waxaa laga siiyay ballan baaritaanka COVID-19 ah. Ka hor intay aysan xarunta baaritaanka gelin, waxa ay u baahan yihiin in ay garaacaan gambaleelka albaabka, ayana sugaan in uu qofka xeeyo. Waa muhiim in aadan waxba taabanin ka hor inta aan lagu kaxayn. Raac dhakhtarka, sameena waxa ay kugu weydiiyaan.